gaadiidka iyo shaqaalaha dawladda hoose ee xamar ayaa caawa ka howlgalay wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo in muddaa xirnaa. Maamulka degmada Howlwadaag oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa biyo dhuris iyo nadaafad ka sameeyay wadada 30 gaar ahaan goobo ay xireen biyaha roobabkii dhawaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Meelaha ugu badan ee howlaha biyo dhuuqista iyo nadaafada laga sameeyay ayaa waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa Daalo ilaa Baruubax oo maalmihii la soo dhaafay gebi ahaanba xirneed, iyadoo gaadiidku aysan isticmaalaynin isla markaana ganacsigu aysan shaqaynaynin ka gadaal markii ay noqotay biyo fadhiisid. Ilaa 6 booyadood ayaa ka howlgalayay dhuuqista biyaha iyadoo gaadiidka cagaf-cagaftuna lagu daabulayay haraadiga wasaqda goobaha biyuhu ay fadhiisteen. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mustafa Cali Khayre ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka go'an tahay sidii taxaddar looga muujin lahaa in mar kale roobku uusan biyo dhigin wadada. Anigoo gudoomiyihii ah, waxaan saakay nimid iyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaan saakay kormeer ku nimid wadadan 30 qaybteeda Howlwadaag eriyada Daalo iyo Baruux. Marka waxaa ka jirtay caqabad aad u weyn, roobkii ayaa wuxuu keenay in maxaa la yiraahdaa meeshii biyo fadhiisid oo biyihii fadhiistaan cabasho badan oo timid. Maamul gobolka Banaadirna wuxuu ku howlanaa oo wuxuu gasaarayay si meesha cabashada ganacsatada iyo dadka deegaanka intaba siduu mataqaanaa isheego hooshooda u xalin lahaa. Annagana kamaamul ahaan waxaan qaadanay doorkii loogu talagalay u weynaa. Beryahanba waxaan ku mashquulsanayn oo xoog isugu geenay sidii wadadani loo furi lahaa. Intaa kadib markan waxaan rabnaa oo maamulka gobolkan Urubiya, maamulka degmadan Urubiya dhammaan in wadadan ay noqoto sideedii hore ay ahaa jirtay. Wuxuu ku howlan yahay siduu u furi lahaa sidii aysan mar danba hadduu roob imaado aysan meeshan biyo u fadhiisan lahayn. Waa ognahay meeshan caqabad ayaa biyaha keentay, caqabadiin ilaa iyo xad waa la xaliyay. Waxaan rajaynayaa inta kalena in lagu guuleysto insha Allah. Biyahan haddii meeshan hadda laga dhuuqo, wasaqdiina laga qaado, maxaa la yiraahdaa ii sheeg in aysan hadduu roobka dambe yimaado inuusan fadhiisan insha Allah. Agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdullaahi Muuse Axmed oo isna warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in howlahan ay qayb ka yihiin howlaha dardargelinta nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Baaxadda saxaafadda oo habeenka saacaddan nala soo jeedo, dadweynahana waxay arkaan inaan xilli dambe ka shaqeynayno waa shaqadii dawladda hoose ay lahayd qaybteeda howlaha guud. Waxaan ku shaqeynaynaa awaamirta guud ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu bixiyey oo ahayd in magaalo nadiifa la helo, wadadaana sida gudoomiyaha idiin sheega culayska ku imaada biyo maysan fadhiisan jirin arrimo culays ku imaaday ahayd. Insha Allahu tacaala xalkeedana wuu soo dhammaaday. Haddana waxaa lagu jiraa insha Allahu tacaala biyihii in laga nadiifiyo, feyskii labaadna nadaafaddii loo sameeyo insha Allahu tacaala. Dee qaybteena howlaha guud waxay la tacaalaysay wadooyinka kaloo biyaha fadhiyeen oo sidaad dareemaysiin ceelqalow oo dhibaatada ka dhacday wadada lambar 4 iskool Buluusiya naasa hablood iyo wixii la halmaalo. Marka meelaha noo dhimanay ka mid ahayd ee Howlwadaag waxaa leenaa raal ahaada daahista aan soo daahnay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay intaan soo daahna raal ahaada, wixii hadda ka dambeeyana waa arkaysiin dadaalkii dawladda hoose ay lahayd insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii la soo dhaafay dardargelinayay howlaha nadaafadda wadooyinka iyadoo shirkii ugu dambeeyay oo ay isugu yimaadeen lagu go'aamiyay in la dardargeliyo howlaha soo celinta bilicda caasimadda. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa.
لعاق اياد كدل بانكرتا اسحاب تادا اما واد او غلان كرتا لعاق لغا سود البضي دقاق لعاقا هاگان واد كلاسو عون كرتا غان احسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادن با كهل ابكا بريمير والد او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والد.